jira dad ah ayaa ku dhintay dagaalo maalmihii u dambeeyay ka socday xadka Soomaalida iyo canfarta ee dalka Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyay dhowr guri oo ku yaala deegaanada lagu muraysan yahay. Dhanka kale, saraakiisha gobolka canfarta waxay ku eedeeyeen ciidamada booliska Soomaalida in 30 qof ay sabtidii ku dileen halkaasi, halka mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen in ugu yaraan 25 qof oo xoolo dhaqata ay maleeshiyo kasoo tallaabay dhinaca canfarta ay ku dileen deegaanka. Ilaa hadda ma kala cadda tirada dadka ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay xadka Soomaalida iyo canfarta. Shucubta Soomaalida iyo canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaano ay labada deegaan lahaanshooda kala sheegteen sida Candhuufa, Candhayti, Garab Ciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadkay wadaagaan labada dhinac. Habib Ibrahim, Bulsho TV. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.